daawadee qaybtan waa qaybtii afraad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka todobiya tobanki luulio waa labaatan dawad shana qiimaha le labaatan iyo afar sidaad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dulansiyada caalamkah dowlada dalka shiinaha oo cidhiir weyn oo dhinaca dhaqaalaha beryihi ugu dambeey o dhan u haystay aya lasoo saaray halbeega dhinaca dhaqaalaha ee muddo sannadeedka ee fiscal yeerka sannad daqaaleedkaan dhaho dhammaaday hadeerto sanad aqaaleedku waa qwaterka ama waa rubaca sannadkii mar waxda loo yaqaano the head of the grosce domestic product g d p-ga e waddankaasi ayaa s gudsi guud u kabmay una koray aya layihi boqol kiiba dhibic waale boqol kiiba afar dhibic toddoba ku dhawaad boqol kiiba shan taasoo ka dhigtay yl qwater kan hadeerto dalka in uu usii socdo hanaanka dhinaca halbeerka in kastoo dowladda dalkaasi ay sheegta iyada inay dooneysay inay boqol kiiba shan ka kormarto boqolkiiba shan dhibic saddex ay gaadho haddana g d p ga wadanku weli waa uu sii socda waaxda national burra of statistics waxa ay sheegaysaa ayaa layii in ay dhowaanaha ugu dameeyo oo dan soo saari doonto baa layii halbeega dhinaca obcinta daaalawadamada reer galbeedk rin maranaku cambaareeyey inay wado qorse gagontirka dhinacadhaaala ayadoo oo shirkadheeda ku kaabaysa cashuur la-aan taasina ay keenyso in hasaare aawngaaaan oosuuqyagla rreegasocdoodaad usii or dalkan shinaha laga afqabto laakiin shinuhu wuu diidey wuxuuna sheegay inuu sii taageeri doono dhaqaalahana titibi doono isagoo taageeri doono shirkadihiisa si u noqdaan kuwo horumar leh haddaba shinuhu waa maxay sababta inta badan ay shirkadahooda oga yareeyaan ayaa la yidhi dhinaca cashuurta si ay markaasiu

waxay noqonayaan waxa ugu badan ee adduunka laga isticmaalo ta labaadna waa maxay tallabaadna ee ugu badan waxaa weeye in dowladda dalkaasi shinaha ay doonayso in ay suuqyada oo dhan ka ceshiimaysato dalalka reer galbeedka islamarkaana ay muujiso in iyadu gacan sareynta ay leedahay e dalalka mareykanka iyo armaniyana ciidankooda loo yaqaano milatariga guurguura ayaa markii ugu horeysay isugu yimid duleedka magaalada yerafan halkaasoo u muuqata in haaa shift garowday ama isjaladay dowladii dalkaas armenia sodon iyo afar sannadood oo armenia gacanta ugu jirtay dalka ruushka ayaa hadeerto loo sheegay in ay ruushka iyagoo kala hadaafeen wgalaloo yaan o ayaa bilowday bilaabanaya dheh asbuucan kaasoo dowlada dalka ruushka la shegeynaya madax ladhidhaac ka noqotay saraakiil ruush ayaa ku tilmaamay in dhuwnta laga soo geliyay ciidamada dalkaasi mareykanka oan cag soo dhigi jirin gobolka cowkaska ee dhinaca koonfurta saaran iyo xeebahaasi wilgooyinka ah inay tahay halis aad u weyn dhinaca kalena ciidanka alkaasi tegi doona waxaa kamid noqon doona ciidanka cotobka loo yaqaana the kensas national ga kaasoo qayb ka noqo doona iyo sidoo kale ciidamada bayseska maraykanka oo cutub yo laga soo qaadi doone wadamada yurub u s army eurub iyo u s army africa sida e wararku ay e sheegayan ciidamada africa iyo yurub ee maraykanka ee aaggaasi u jooga halku hal dhega ayaa logu law, yeeday in uu yahay halkudhega dhinaca wada shaqeynta ee waxaa layidhi bardoodanka galeyk kaasoo la sheegay inay fariinska tahay xukumada dowlada dalkaas markanka waadooda mltrgmrarwrtiyokagaasiiy qalabkuiarxmttr rroarica ayaa lasoo dhigay jiidayaal waweyn yo siool diaarad umatiga u kac damarn laga dejio baabrta gasaaman wakqulqulagoobtdolada ruush wa radigdig iyo lisaweyn il marnit warrkiis kabixia mexico وعالقو علي دات قاريه حل بيع

madaweyne andres manuel lopezo operadoro kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in waaxda loo yaqaano the national migration institute i nm i n m ay sheegtay inaysan xakameyn karin dadka maraykanka ayaa haatan go-aamiyey in dadka oo dhan la xakameeyo islamarkaana intaysan mexica soo dhaafin gool farare laskaga qabto taasna waxay noon kartayehalisteeda elan mask ninka layaab kale isaguna dhaqaalaha xoogan haysta ayhaat ugu datlacagtii uu qarinaylasoo ogaaday inkastoo aagt lagu murasaa int tahay hadert war layaableayu sheegay mwuuu sheegay in bil walba uu siinayo afartan iyo shan milyan oo dollar madaxweynaha u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka mareykanka donald trump tan iyo inta uu ka guuleysanayo waxaa uu sheegay inta trump uu sharaxan yahay muddada hadirta hadhay ee ka hadhay doorashada dalka mareykank waa bishan oo november oowuxuu ii bishan aannaho julai waan bixiyey iyu yidri

iyo isaga aada iskuma wanaagsana lakiinse inta badan waxaan hadda uu ballan qaaday waa arin aad u adkaanas wuuu mask uu sheegay in gebi ahaanba lacagtana noqon doonto mid si buuxda trump gacmihiisa u gaadha

أي شيء تي إن أي هلك أحدنا كتاجن أي جوش جاي نسي ودي دوانا سي إتتبين توحي يقولي تي أرين تاسي إلى يو أنت دولة أمريكا وحقي جنس إن حقوق ضد كرير فلسطين إيه حق الله هنشها إن هلا وحي

aaggaas oo ay sheegeen in ay dagaal aada culus oo sacado soconayy isku dhex mareen waxaa ab ay goor si horeysay a sheegeen in dhimashada dadkan ay dhalatay kadib markii lagu tilmaamay arrintani mid la yaab leh dadka qaar kood ayaa sheegay in kooxda laga yaabo inay weerar ku ahayd xarunta safaaradda ee loo yaqaano maraykanka uu ku leeyay aaggaasi

in imaaraddiis ay ciidamo kasoo ridayaan rasaas maraykanka ayaa goorsii horeysay wuxuu ugu baaqay dadka muwaadiniinta agagaasi ku dhaqan inay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yaaday ishubin iyo inay xaqiijiyaan dabkooda waa inaad fejignaataan isla markaana aad ahaataan kuwo la socdo sida ay arimuhu u kala soconayaan ayaa lagu yiri warmetiyeed ka soo baxay safaaradda maraykanka ayaa safiirada isuberyii ugu dombeey o dhan waxay soo dirayeen qoraallo aada u waaweyn oo ay ku sheegayaan in la joogo wakhtigii ugu adkaa ee maraykanka soo food saara ee dhinaca bariga dhexe tan iyo intii uu soo afkocay ololihii maraykanku uu hogaaminaye loo yaqaanay wuxuu ugu bixiyey ladagaalanka argagixisada kaasoo isagona maraykanka la sheegay inuu cadaawad aada u weyn uu ka soo gaadhay dunida